kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh marka liya barnaamijkan franqeynta jimcaha daawadayaasha qiimaha leh ee barnaamijka hurfad media waxaan ku eegnaa iskuna dul taagi doonaa hadii baydmo halganka dawladda Soomaaliya ee dadaalada caydhinta ajaanibta ila laga soo bilaabo arrimaha waaweyn ee kamid ah ciidanka Imaaraadka ninkii Roger Nicholas Hyson dabcan UN ka Simon Molongihi haddii u dameeyay arrimaha gani iyo waliba arrimaha waaweyn natiijooyinka ka dhashay cadaadiska hubkii Bulgaria ee la fashiliyay iyo waliba dadka difaacaya go'aamada inta nooc ay yihiin ciidamada Soomaaliya iyo caqabada ay amisan ku yihiin dhisitaankooda iyo kobcintooda barnaamijkan dabcan waa barnaamijka wuxuu xisaab badan markaan waxa daawashna qiimaha leh aad ku ogaan doontaan macluumaad isku kortaagi doona arrimahaasi iyo qadada dhigis lixaad leh oo idinku raad qayb ka noqon doontaan aragtidiina barnaamijka ku soo dhiibaa doontaan hadii baydmo markasta ee markasta si kasta noo joogtan barakooyinkii ba korkina ha ahaadeen naxariisina nabadgelyo nasiibnaheenni ee ba korkisa hayaa shirkadda amal group iyo adeegyada loo bogey xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geeyga iyo waliba caalamka ka faa'iideysto adeegyada amal group dawashan qiimaha badan jimcaha gaagsan barnaamijka dawashan qiimaha badan ku bilaabay sanadkan ugu horeeyay dawladda Soomaaliya muddadii 4 sanoad iyo jajarkeedi xilka ay haysay waxa ay ka shaqeynaysay meelbarinta waxa loo yaqaan soo celinta gobnimada dalka u lahaa oo ay ugu horeeyso arinta muujinta madax bannaanida go'aamada masiireed iyo xuduudeed iyo tan markaasi gobnimo madax bannaanida siyaasadeed tan dowladeed iyo sidoo kale xaqiijinta xisaabta ka dulmansiinta sheeye iyadoo taasi ay dowladdan ay ku mutaysatay cadaawad iyo waliba dhibaatooyin aad u badan ayuu ugu horeeyaan cadaadis gaar ah oo la saaray hoggaamiyasha dalka iyo waliba sidoo kale in ay ka shakiyeen dalalka qaar ka dalka ama ay u arkeen dal meel kale ku socda oo runtii gaariyo go'aamo aan laga filaynin Soomaalidu inay gaadho go'aamo aan la maleeyneen in ay gaari karto Soomaaliya markaan aan loogu talagelin waqtigoodina aan joogin sida ay sheegayaan xeelareyaal ee Rufar Media in badan la sheekaysatay lana hadashay inta badan dadka arrimaha Soomaaliya ka shaqeeya marka la sheekaysato ee dalalka kale waxa ay ku leeyihiin waxaanu nahay dad iska caadi ah oo ka shaqeeya waxyaalihii loo diro oo dawladooda waxda arrimaha dibadda ee dalkooda ee soo direysa bixina sana qarashaadka iyo lacagaha fuliyo waxa ay rahmaan waxa ay fajiciso iyo la yaab ku tilmaameen habka ay u abuurtay dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan xukuumadan farmaajo dad iyo dhalinyaro ah oo Soomaali ah ama ay u abuurmeen kuwaas oo ku baraarugsan arrimaha ay dawladdu sameeyso mar walba soo dhaweynaya waxaana jiray markaas weeraro isku xidhan oo lagu qaaday dadkaasi waxa warbaahinta reer galbeedku ay ku qaaday oo ku tilmaantay dadkaasi dad abaabulan oo dawladda Soomaaliya ay sameeyso laakiin marka loo koorgalay marka la fiiriyo dadka baraha bulshada isticmaala ee Soomaaliyeed ee sida weyn ula qayb qaata dawladda marka ay is wajahaan dalalka sheeye ayaa la ogaaday inay yihiin dad iyo dhalinyaro oo aan dawladda calaqaad la lahayn dawlad badankoodu dawladda aan ogeyn aysan saqoonin isla markaana aysan jirin cid si toos ah ugu xiran oo la xiriirta inkastoo magacyo loo sameeyay haddana taasi waxay saameyn ku yeelatay reer galbeedka ayaga oo qaarkood ku tilmaamay inay suuragal tahay inay dawladda calaqaad la leeyihiin si kastaba ha noqotee dawladda Soomaaliya waxa ay practice gareysay ama loo ama waxyaalaha ay gacan isticmaashay ay ka dhabaysay ama ay yaan ku taluuqday waxa kamid inay isticmaasho gobnimada gobnimada madax banaanida iyo xubinimada golayaasha caalamka ee Soomaaliya ku leedahay waa awooda kaliye ee dawladda Soomaaliya hanay kartay ma haysatay dawladda federaalka Soomaaliya ma laha dhaqaale weyn oo madax banaan sidoo kale ma laha ciidamo adag oo maanta dalalka kale iska caabiso sidoo kale ma jirto saaxiibo ku dul dhimanaya oo naf iyo maal ba u horeya sida dalalka qaar kood laakiinse waxa kaliye ee u muuqato in xukuumadda madaxweyne farmaajo ay ku taluuqday ama ay muujisay ama isticmaashay ama ay adeegsatay waxa weeye wada dalimo oo Soomaaliya aan ka noqonin tan iyo sanadkii 1960-kii markii ay golaha qaramada midoobay ay ku biirtay urro kale oo Soomaaliya qayb ka noqotay ku noqoshadoodii iyo dib ugu soo muuqashadoodii waxay caawisay Soomaaliya inay godayaal badan ka hadasho kasoo bilow kan igaad ku xajiyay kan African Union jaamacadda Carabta kan golaha Islaamka golayaal kale oo ku biirtay ka mid tahay kan xuquuqul insaanka golayaal kale oo ay ka mid tahay dabcan urro kale oo maxalli ah iyo kan haderto loo yaqaan dalalka badacs oo ay isaga qayb ka tahay arimo soo dhan waxay Soomaaliya siisay fursad ahna ka tagin wuxuu loo yaqaan iskaashiga iyo fikradii ay keenayeen hoggaamiyaha geeska Afrika ee madaxweyne farmaajo Abiy Ahmed iyo kan Eritrea siyaasa farwaqe oo dalalka xitaa ka soo horjeesteen isku daygii xitaa isku daday Soomaaliya inay dalalka geeska Afrika loo yaqaan East Africa Community ama bulshada geeska Afrika isku dayda iyaduna way jirtay waxyaalaha soo dhan waxay muujisay in dawladda federaalka Soomaaliya ay muunad ahaan ay ka soo dhex murtiraahdo dawladda markaana dalkii inuu joogo ogolayaashii uu joogo waxay caawisay
jiritaanka dalkaasi inuu jiro. Sidoo kale waxay xoojisay safaaradaha muhiimka ah ee dalku u lahaa. Ugu sii daraadeen safaarada iyo hawlgalka magaalada New York oo ah mishinkii Soomaaliya ugu weynaa jiray. Barisamaadkii Soomaaliya, New York waxay ku lahayd dhul aad u qurux badan, meel istaraatiiji ah, baqcad ka mid ah baqcadaha wanaagsan oo dawladdii Soomaaliya ee awoodda lahayd ee lahaa jirtay, halkaas oo ergada Soomaaliya ay deganaa jireen. Laakiin markay Soomaaliya burburtay, dhismahaasi wuxuu noqday dhisma burburay oo gabi ahaanba daad dhulka la simay, waxaana jiray in dhulkaasi hadeerto laga dhigay dhul lagu jabaxsado kadib markii dowladdii Soomaaliya xilligii madaxweyne Shariif lagu heshiiyey saas in la yeelo, haddii kale ay dhibaato uga imaalahayd cashuurta magaalada New York ay kulahayd iyo weliba meel kale. Laakiinse saas oo ay tahay, ergada Soomaaliya ee New York jooga uma aysan habsaamin arintaasi, inkastoo ay ku jiraan dhul kira ah, isla markaana ay marxalad adag ku shaqeeyaan marka loo tago ama la arko duruufooduna ay aad iyo aad marka qarkood u kaqan yihiin. Haddana taasi meesha kamay saarin in ay halganka dalka iyo difaaciisa arrimahaas ka qayb qaataan. Waxaana arrimahaas oo dhan isku xidhay oo ka sii daran in iyagana safaaradaha muhiimka ah ay ka mid tahay safaaradda midowga Yurub ee Soomaaliya ku leedahay Belgium, gaar ahaan safaaradaha kale ay ku leedahay dalalka muhiimka sida dalalka Carabta, sida jaamacadda Carabta, sida midowga Afrika iyo magaalada Addis Ababa safaaradeeda, iyo waliba safaaradda Washington DC oo iyadana la iibiyay. Waxyaalahaasna waxay muujiyeen in si weyn ay dowladda Soomaaliya u soo muuqatay, isla markaana ay golayaasha cadaysay. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday waxoogaa in la kordhiyo mushaharaadka iyo waliba joogteynta waxoogaa mushaharaada iyo gunnooyin oo la siiyo dadka safaaradaha ka shaqeeya si ay u qabtaan shaqooyin fiican, isla markaana dalka uga waabiyaan dhibaatooyinka uga imaan kara dalalka quwadaha. Waa hakreebin in safaaraddii magaalada London dalka Britain oo iyaduna ka mid ah dalalka muhiimka ay shaqeyso, sidoo kalena ay jirto safaaradihii dalalka Ruushka iyo Shiinaha, hagu daraatatan Shiinaha oo iyaduna si dhow u soo wax ka qabtay. Tan Turkiga ayaa ka mid ah safaaradaha kale ee sida weyn loo u shaqeeya. Waxyaalahaas waxay sameeyeen in dalka Soomaaliya diblomaasiyad ahaan ay soo noolaato. Haddaba dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay ama ay ku dhiirtay gaar ahaan xukuumaddii farmaajo inay samayso markaasi arrimo waaweyn. Taas waxay sahashay Soomaaliya awoodda ugu badan iyo galaangalka ugu xoogan. Waxaa lahaa jirtay qaramada midoobay oo adeegsanaysa ciidamada Amison. Safiirkii la ceyriyey ama ninkii wakiilkii ururka qaramada gudoomiyaha qaramada midoobay ama xogyaha guud qaramada midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya ee kala haysan, ninkii South Africanka ee cadaanka ahaa, isla markaana sida dadban uga wakiilka ahaa dowladda Britain, waxa ay ahayd kubdhaci ugu weynaa ee dowladdu ay qaadato. Waxaana taasi ay dhalisay in ay dirto message ama wax loo yaqaano fariin adag oo culus oo markaasi dhulgariir ah, taasoo laga yaabay dalalka adduunka oo dhan safaaradahooda iyo safiiradooda waxaa kale iyo dalalka waaweynu ma aysan filaynin in Soomaaliya go'aan intaas leeg ay qaadan karaysay xilligan oo xilligaas dabcan 2000 iyo ahayd markaasi 19kii bilowgeedii. Waxayna sheegtay in ay ahayd wax loogu yeeray markaasi arrin ay Soomaaliya ku bishiicinaysay dhowr qadiyadood. Marka aan fiirino qadiyada koobaad ama arrinta koobaad Soomaaliya ku bishiicinaysay, marka horeysa waxa weeye Soomaaliya bal inay tijaabiso horta inay dal tahay. Dalku inuu dal yahay waxaa lagu gartaa inuu dalkiisa inuu dad u diidi karo ajnabi ah oo oran karo qofkan dalka laga ma rabo, oo wax loo yaqaan PNG ama halku dhigan Latiniga ah, kelmadan persona non grata, qofkan wadanka iyaga laga ma rabo, wadanka qofkan laga ma jecla, wadanka qofkan wuxuu ka qabanayo sax maaha. Uma aragno annaga dadkii ila dowladdu iyada dalka ka wakiila ayadana ka mas'uula dowladdu. Weli marka ay timaado dowladdu habka ay la tacaamulayso shisheeyaha, waxay haysataa awood dheeraada oo aysan haysan marka ay la dhiil gareynayso ama ay la tacaamulayso dadka sokeeyaha ee wadanka muwaadiniinta wadanka. Waayo muwaadiniinta dalka xuquuqo fara badan bay leeyihiin. Xuquuqdii muwaadinimu leeyahay, tii cadaaladeed buu leeyahay, tii wuxuu leeyahay dowladdu inay ilaaliso, waxa mas'uuliyado badan iyo arrimo badan. Xataa haduu dambi galo muwaadinku wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo xuquuq dheeraada. Laakiin qofka shisheeyaha weliba dalal shisheeyaha ka wakiila loona arko wadanka dantiisa inuusan ka shaqeynaynin, in la buriyo oo wadanka laga saaro waa arrin dowladdu la ogyahay inaysan ku fudaanay dhowr sababood mid ugu fudaamiso. Waa marka koobaad ee dowladdu marka horeysa qofkan dan gaar kamale oo qofkan wadanka keensaday ciduu ka wakiil yahay ayaa u garatay. Waa marka labaad ee dowladdu waxay garan kartaa dhibaatada ka dhala karta oo in qof PNG la siiyo arrimaha sahlan iyo go'aamada ugu dambeeya wey. Inta badan waxaa la isticmaalaa waxyaalo kale. Waa laga yaabaa in isku dayadaas oo dhaceen oo dhowr jeer qofka la dacweeyay, oo tusaale ahaan sida hurfur media ay ogaatay waxaa dhowr jeer la dacweeyay haysam iyo ficiladiisa dowladdu ka dacwootay oo ay si sarbeeba u dacwootay. Marka waxaa la rabay in qolada soo dirtay qaramada midoobay ay u yeedho ay tartiibto iyagu meel kale u beddelaan qof cusubna soo diraan iyadoo afjaaq iyo waxa loo yaqaano gentleman agreement lagu dhameeyo ama heshiis akhyaareed lagu dhameeyo si hoose. Laakiin marka ugu dambeysa waa go'aanka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa mar hadday dowladdu aragto qofkan inuu ku yahay wadanka inuu faragelin yahay arrimihiisa,
in ay go'aankaasi qaadato. Hadaba arintaas waxay u ekeed arintii ugu horeysay ee iba fur u noqon karta, bal marka horeysa Soomaalidu ma dhiiri kartaa, dawladda Soomaaliya talaabo qaadi kartaa, laakiinse mar walba waxa jiray caqabad ma ka imaanaysay. Oo ninkan dabcan qofka waxa la yiraahdaa inta badan inuu arin xun ka shaqeynayay oo safiirku arin xun inuu ka shaqeynayay waxaa lagu gartaa dalkiisu inuu arinta la qabay in kale. Waxaa jiri kara qof safiir ah oo wadan loo soo dirsaday oo asagu arin dalkiisu u soo dirsan qabta. Inta badanna qofka safiirka, inkastoo kan qaramada midoobay kan dalalku ay kala duwan yihiin habka ay ku shaqeeyaan, mar walba waxaa sii awood yar ka qaramada midoobay. Fiiri, wuxuu uga sii awood yar kan qaramada midoobay heshiis maba saxiixi karo. Waxa heshiis horta saxiixi kara ma jiro. Platformka uu wakiilka ka yahay dal ma laha. Dal qaramada midoobay la yiraahdo ma jiro. Waa ururo dan ah oo Soomaaliya qayb ka tahay oo fiil laga wada qaado dalalka oo dhan oo ay bixiyaan Soomaaliya ka mid tahay lacagta uu bixiyo ay dabcan laga wada qaado dalalka oo dhan la ururiyo platform adduunka ku heshiiyey weeyaan. Waxaa weeye Soomaaliya way duntay, way burburtay, ka caawino dibadiska qaramada midoobay maadaama urur adduunka lagu talagalay in wax tara ahayd. Waa sida lagu heshiiyey afso dadka loo sheegay macnaha. Laakiin sida practically arrinta u tahay ama arrinta marka ficlan la qabanayo sida loo suubinayo aysan ahayn. Sida daraadeed sabab marka la isku waalo dhulka la soo dhaco ma jirto. Laakiin dalalka waxaa laga yaabaa safiirkoodu inuu sameeyo tusaale ahaan arrimo yacni shakhsiyadeed, arrimo inuu dumar ku tacadiyo, inuu arrimo kale galo, inuu bada kale galo oo dalkiisu xitaa aysan laba dhacsanayn oo aysan ku bisan. Tusaale ahaan dadka warfar miliya ku xidhan kale waa daawatay Belgium iyo dalka la yiraahdo waxay arintaas ku kala dhacday koonfurta Kuuriya. Koonfurta Kuuriya safiirkii joogay ee u joogay Belgium magaalada Seoul ee xarun dalkaasi ayaa wuxuu sameeyey arin aad xubba qoysku sameeyey. Xaaskiisa ayaa waxay sameysay, waxay u gacan qaaday gabadh dukaanka adeeganaysa oo wadanka u dhalatay. Dawladdii Belgium arrintii markay aragtay waxaa arrintii ka mudaharaaday oo ka xumaaday dawladdii Koonfurta Kuuriya ayaa ka mudaharaaday, way la soo xidhiidhay ficilkeena waa la soo wariyay muqaal CC camera la soo duubay la arkay. Simply dawladdii Belgium ayaa u yeedhay safiirkoodii, ayadaba u yeedhatay intaan laba caydinba waa afjaaq. Waxay raadeen inuu khald ba sameeyay adiga reerka uu soo guura waa la bedelay, ninka lagu bedelay because wadanka ayaa loo hayaa sharaf iyo qiim. Marka wadanka sharaf iyo qiim loo hayo qofkii markuu cadeyn kale ila ninkan wadanka ku faragelinaya khaladaad buu sameeyay, naga qabta walaalayaal naga beddelo qof kale keena isagoo wadankeeda ma diidanin platformka uu yeenka ma diidanin laakiin waxa diidanahay hebel waa arin iska cad in ay dhacday oo la iska indhatiray. Marka ugu dambeysa waxa la tijaabinayaa maxaa tahay, maxaanu ku beddelnaa anaga. Marka waxa weeye xaniya taabasho meesha Soomaalidu ka tiraado taasi marka waxa ay marka u horeysay ay jubti ugu horeysay ee dunida ka timaada kadina waxa la leeyahay meesha Soomaaliya maxaa ka soo socda ma sidan ba dadka qaar kood dulwaasiinta Soomaalida aan la sheekaystay waxay ii xaqiijiyeen afkooda ay ka sheegeen lagu yiraahdo idinku ma dalba tihiin in lagu oran jiray waxa intaa ka horeeyay. Horta Soomaaliya ma dalba, taasi waxa ay keentay marka natiijooyin kale dawladdiina maalintaas waxaa loo ogaaday in ay tahay grupkan dalka haysta ee farmaajo kumkiilka nabad iyo nolol la yiraahdo in ay waxa kasoo jeejileen wax yaraysan hayn, in ay yihiin niman qab Soomaalinimo iyo arrimo kale ku socda. Waxaa la yiri yeelka bal wadankan bal aynu sii wadno iyagana aynu wiiqno oo dadka lagu kiciyo, siyaasiinta lagu kiciyo, pressure hala saaro, maamul goboleedada lagu diro, wixii oo dhan baa dhacay oo iska cadaa oo sidii bay wali u socotaa ilaa maantadan ay taaganahay. Waxaa jira golayaal maalin walba lagaga shiro arrimahaasi oo lagu sheekaysto, waxyaalaha lagu soo bandhigo. Way oo soo noqotoona barnaamijka labaad ee intaanan farta qaybtaantaas aan ku joojinay intaanan ka bixin. In fadlan sidee u aragtaa aadugu talaabooyinkan ba talaabooyin qariska turnimaha baa dawladdu ay qaaday? Mise talaabooyinkan ay qaaday waa talaabooyin difaac qiimka iyo sharafta madaxbanaanida gobnimada iyo dalnimada Soomaaliya? Kaso bilow ilaa haysam ku xaj ilaa iyo ninka leeyahay Simon Mulongo waa dirtay ugu dambeeyay daawashada qabaal qaybta labaadna nala socda.